garabka dhalinyarada xisbiga kulmiye gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa u mahadnaqay cid kasta oo la shaqeysay intii ay ku jireen ololihii xisbiga kulmiye gobolka, iyagoona bulshada Soomaaliland ugu baaqay inay ilaaliyaan xasiloonida dalka. Waxaan u mahadnaqaynaa runtii ururadii dhalinyarada ee nala soo shaqeeyey, waxaan u mahadnaqaynaa forumyadii kala duwanaa ee nala soo shaqeeyey ee muddada aanu hawshaa wadnay xisbiga iyo ololihiisa iyo shaqadiisa. Waxa ugu horreeya aan u mahadnaqaynaa hoggaanka xisbiga kulmiye, guddoomiyaha xisbiga Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaan sidoo kale aada ugu mahadnaqaynaa oo aanan ilaawi doonin taageeradii iyo dhiirigelintii iyo iskarabtaagii uu noo sameeyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Waxaan u mahadnaqaynaa guddida fulinta xisbiga kulmiye gobolka Togdheer, guddidii ololaha xisbiga ee gobolka, sidii wanaagsanida aan usoo wada shaqaynay. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaanba cid kastoo nagala shaqaysay ka garab dhalinyaro ahaan howlaha aanu wadnay ee ahayd sidii xisbiga guul loo gaarsiin lahaa. Doorasho aad u qurux badan baa dhacday. Taageerayaashii iyo howlwadeenadii xisbiga oo ay ugu horreeyaan hoggaanka xisbiga, garabadii dhalinyarada, guddiyadii kaambeynka iyo dhammaan taageerayaashii sida hagarla'aanta u daba taagnaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dhalinyartii xisbiga kulmiye la shaqayn jirtay, dhiiggooda u hurtay, waqtiga badan la shaqaysay oo codaysay, waxaanu leenahay aad baad mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa dhammaan asxaabtii nala shaqaysay waqtigii aanu ku jirnay kaambeynka xisbiga dhalinyarada ee tuulooyinka iyo degmooyinka gobolka, oo iyaga laftarkoodu aad iyo aad ugu ula shaqeeyay xisbiga, siday ula shaqeeyeen iyo muddaday ula shaqeynayeen iyo siday u samreen iyo siday codka ugu bixiyeenba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kale sidoo kale u mahad celinaynaa madaxda gobolka xisbiga iyo kuwa kaambeyga sidii wacnada inaga shaqeeyeen adoonlahay garabka dhalinyarada. Annagoo garabka dhalinyarada ah ee gobolka Togdheer, waxaan maanta si mug leh oo miisaan leh ugu mahad celinaynaa dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ee u codeeyey xisbiga kulmiye. Waxaa guula in qaranka Soomaaliland doorasho ka dhacdo, waxaa guula qaranka Soomaaliland in kuyiyo aan la isqalindaarin doorasho loo galo, waxaa guula in saddexda musharax garbaha isqabsadaan. Mahadnaq, waxaan mahadcelinayaa cid kasta oo garabka dhalinyarada gacan siisay ama la shaqeysay intii ay ku jireen hawsha adag ee xisbiga, hadday tahay gunta kaameenka ee gobolka ee Togdheer, hadday tahay madaxda gobolka. Gaar ahaan waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa gunta kaameenka iyo guddoomiyaha ku-xigeenka xisbiga Maxamed Kaahin. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha garabka dhalinyarada Abubakar Carabi Ilaahiye oo hawl miisaankeeda la qabtay. Waxa kaloo mahad gaara mudan dhammaan dadweynihii ka qayb qaatay siduu xisbigan usoo bixi lahaa kulmiye. Waxaana mahad gaara sii mudan garabkii dhalinyarada ee xisbiga kulmiye ee iyaguna howlgalka weyn ugu jira siduu xisbigan u guuleysan lahaa. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.